dawladda Itoobiya ma aamusnaan doonto halka jilayaasha siyaasadda geeska Afrikana ay wadaan ama ay abuurayaan xasilooni darro oo ay ka abuurayaan gobolka waxaa sidaas lagu yiri war saxaafadeed ka soo baxay dalka Itoobiya waxaa sidoo kale ay sheegeen inay ka walaacsan yihiin ciidamada lagu soo daadgureynayo geeska Afrika ama geeska ama gobolka ba midkaan dhahnaaba arintan ayaa iimaaneysa kadib heshiiskii ay wada galeen dawladda federaalka iyo masar iyo sidoo kale masar oo soomaaliya soo gaarsiisay maalin ka hor laba diyaaradood oo waday saanad ciidan hubka waliba noocyadiisa kala duwan u waday dawladda federaalka ee soomaaliya Itoobiya arrintaasay ka walaacday buuq iyo sawaxan ayayna bilowday waxayna sheegtay inay aad iyo aad uga xun tahay qorshayaashan dawladaha afrika qaarkood ay samaynayaan waxay sidoo kale ta sheegeen inay aad iyo aad uga walaacsan yihiin ciidamadan wejiga saddexaad ee nabad ilaalinta midowga afrika ee soomaaliya imaanahaya haddaba walaaca Itoobiya ay sheegayso cabsida ku dhacday war saxaafadeedkan sida isdaba jooga Itoobiya 4:20 saac ee ugu dambeeyay ay u soo saarayso iyo sidoo kale baqdinta ay ka qabto ciidamadan cusub ee wejiga saddexaad ee soomaaliya u imaanaya nabad ilaalinta ayaan qodobkeena koowaad ku dul istaagi doonaa qodobkeena labaad dawladda federaalka ee soomaaliya maxaa uga hirgalay arrimihii badda maxaa soo kordhay iyadana waan dul istaagi doonaa waxaan dhinaca kale ta eegi doonaa wadahadalladii soomaaliya iyo Itoobiya halka ay ku dambeeyeen iyo filashada laga filan karo wejiga saddexaad ee lagu kulmi rabay dalka turkiga iyadana waan dul istaagi doonaa waxaan dhinaca kale ta iyadana eegi doonaa hubkaasi tirada badan ee labada diyaaradood ah ee masar ay siisay soomaaliya muxuu ka bedelayaa baahida hubka ee soomaaliya ay qabto iyadana waan dul istaagi doonaa waxaan dhinaca kaleeto iyadana eegi doonaa diyaarado dagaal oo aad iyo aad loo hadal hayo 12 saac ee ugu dambeeyey oo dawladda talyaaniga ay siisay soomaaliya iyadoo dhanka kalena la tilmaamay in ay jiraan waddamo waaweyn oo yurub iyo sidoo kaleeto ameerikaba iskugu jira in ay hadda u diyaarsan yihiin iyadana in ay diyaarado dagaal la siiyo soomaaliya waynu dul istaagi doonaa soo dhawaada muuqaalka laga saaray aragtidiina noogu reeba qaybta commentiga aynu ku bilowna horta soomaaliya guul weyn bay gaadhay guul taariikhi ah ayaa u soo hoyatay ciidankeena xoogga dalka soomaaliyeed ee shacabka soomaaliyeed ay ku hurdaan mararka qaar de waxaa laga yaabaa anigoo ciidanka ka hadlay inaad aragtaan mararkan ciidanka ku dhagan aad aragteen waxaan ugu dhaganahay in ciidanku dekhalad hadday sameeyaan waa lagu dhagayaa de ciidanka dhanna ma wadayhe shaqsi khalad uu ka dhacayaa shaqsiga khaladka ka dhacay baan dul istaagaynaa oo aan qabanaynaa oo bulshada uu iftiiminaynaa oo dhahaynaa warkaa ka qabta warkaa ka qabta laakiin guud ahaan marka ciidankeena iyo qaab dhismeeskiisa la fiiriyo run ahaantii marba marka ka dambaysa tallaabooyin guul ummadda soomaaliyeed u ah ayay ciidanku ku tallaabsanayaan dawladda masar maalin ka hor waxay soo gaarsiisay ciidankeena qalabka sida laba diyaaradood oo hub ah waa laba diyaaradood oo hub ah ayay masar soo gaarsiisay soomaaliya arinta markay aragtay Itoobiya qeyle afka furatay een aad baan uga walaacsanahay ciidamada cusub ee imaanaya soomaaliya een geeska afrika ay khalkhal gelinayaan amni darrey abuurayaan Itoobiya ma aamusnaan doonto Itoobiya arinta kama aamusnaan doonto Itoobiya way hadli doontaa talaabo ay qaadi doontaa go'aan bay qaadi doontaa halka geeska afrika wadamada kale afrikana ay khalkhal iyo amni darro ka abuurayaan gobolka oo ay ku jeedaan ma taqaana masar bay ku jeedaa ilaa waxay aragtay masar inay u hirgashay dalabkeedii ahaa inay ka mid noqoto ciidamada nabad ilaalinta soomaaliya u imaanaya waxay sidoo kale Itoobiya aragtay in masar ay hubaynayso soomaaliya oo hub noocay rabaan ba la siinayo walow masar ay khiyaamo badan oo dhagar badan tahay laakiin darheeda inagu wada tahay si kastoo noqotoba waxayna siisa waan uga maad celinaynaa waagii 77-kii iyo dagaalkii 64 iyo ilaa intii u dhexaysay 77-kiina taageero badan bay masar yeyna taageertay oo waxa weeye xagga ciidanka inaga taageertay sida ay xuguhu sheegayaan dee xilliga anigu maana joogine dhinacan kalena waagii laynoo codaynayay ee madax banaanideena loo codaynayay masar iyadana waa inoo codayso dowladihii marka koowaad inoo codeeyay ayay ahayd iyadoo markaasi ku xumaynaysa Haile Selassie oo markaasi boqortooyada Itoobiya maamulahayay
حيلا سلاسنا مركو أركي مصر أو عضي سيبو فرق كاكعي أو لي أو أركي لو وذا عضي فرق كاكعو يلي مارلول كايدا إيو إن تد كايدا نحدي ساد دولتك سوين إيسان بوهو با حيلا سلاسا حيلا قاسي أو يلي سيدا أي تاريخ دو تلماميسو وليبا وو كاعي أو فريستي أو كاعي يلي با ليدي هوغا يي با عيي لباتا شعب كايدا نحدي ساد لقب الله بيسوه مركا إلا إري تري يدور كرنسكو معمولانا يا si kastaba Ethiopia hubkaasi Soomaaliya la siiyay iyo diyaaradahaasi imaaday iyo kuwa kale oo uu Talyaaniga bixiyay oo 4 diyaaradood oo kuwa dagaalka ah oo waliba qaarkood kuwa gantaalada afuufa ah ayay Ethiopia aragto Soomaaliya diyaarada yeelatay bay aragtay arbay tiri hoogay oo baayay qurshahaydi 20 sano 30 sano aan soo waday waxba kama jiraan bay noqotay ya tolaay bay leedahay markay Ethiopia يا تراي بلد بلشدي الصوماليين نيجي بلا إسكهر جيو إسكهر جيدة ما ذحدي قرن كان وحي نقضي كوه أن أري أبقى له جهر قاضي أري حتى أبقى له جهر قاضو سدي حال كيسو نقول يا ساكمة تبكعي أبقى ما تقرن هرت وادم بيش جيدها جيدها وح كد عوي مدها جيدها كد عوي سدي حنكا بلعنكا على جروبكا وده أشكر الرالي هذا عند أستي حاجة ونقطة مركا تاسال دها أبقى أري مركا إيا قرع إيا أما أبقى متكا أتقى نبا قرع إيا أبقى لبض واروان وقناي مركا مدحدي أني قران كانوا وحين نقضيين أن أري أبقى لغو هر قاضي أما أوت لغو تبجيد أوت حدي لغو تجيد أو عليان سارن تاي أرغو كتبا يا عيا حلقة دوغات كا مركا أسوغو حتى داركسن أوت انتاد قويسو عليان بدن لكو هرشيد تغرغو كتبا دي تسيسو نفحيسو مدحدي أني قران كانا ساسي نقضيين وحين نقضيين كوات نوني إيو لهلوشون كوشاقية هداي نقدان حلبانو هداي نقدان وزيرو هداي نقدان مدحويني تو نقدان رئيس الوزاري نمان مدح دي قران كاساسي نقدان إلهي هورتا مدح دي قران كانو بادباديو إلهي هون قرغن نون لوغو هور جيدايو إلهي ها كاسو عليو نول كودا يا برواقة دا كجرتا إلهي ها فهم سيو هورتا مدح دي قران كامر كاساسي نقدان إتوبيا نواتاسو وحي بلاي داي هوغا يو باع يي عيدان كي سوماليهد بالله بينا يايو diyaarada la siiyo diyaarada dagaal baa la siiyay oo diyaarada hub baa loo soo dejiyo masar baa weyn masar iyo Ethiopia markii la ilaalinayo isku hubna ma aha isku awoodna ma aha masar baa ka babulishin badan ka ciidan badan ka hub badan ka waxa weeye xagga kaga horeysa xagga dhaqaalaha xogaa labadooda ee waa bank kurtay iska liitaani laakiin xag ciidan markii la ilaado masar bariga dhaxal lambar wan weeye bariga dhaxo dhan bariga dhaxe maxal israeelishan iswaal walaysa yuudan iswaal walaysa iyada kaga horeysa marka waa number 1 weeye bariga dhaxo dhan bay number 1 u tahay afrika dhan markii la yiraahdo iyadana waxaan u maleeyin in aysan wadan badan ka horeeyni baan filayaa ama number 2 ama number 1 ma ya number 2 ama number 3 bay soo gareysa si kasto ay noqotoba iyada iyo Ethiopia isku awood ma xagga populationka xagga ciidanka xagga hubka xagga farsamada xagga tactical wax isku dhaw ma aha Ethiopia markay aragtay Masar oo lagu hala soo gashay Soomaaliya ciidamadeedina midowga Afrika ay u ogolaadeen inay nabad ilaalinta ka mid noqdaan oo waliba iyadu waxay noqonaysaa ciidamada ugu badan bay keenaysaa 5000 iyo dhowr boqol oo ciidan baa loo ogolaaday inay iyadu keento Soomaaliya siyaasi tartiib bay markay horta Ethiopia u qaliyeysa ay u leedahay marka Ethiopia ma aamusnaan doonto halka jilayaasha siyaasadda geeska Afrikana ay khalkhal gelinayaan amniga gobolka saas ay leedahay laba war saxaafadeed ba Ethiopia isla socdaa kasoo baxay dhowr iyo toban saac ee ugu dambeeyay labada war saxaafadeed ba waxay ku tilmaameen inay ka walaacsan yihiin amni darrada geeska ama gobolka ku soo kordhaya ee wadamada qaar ay abuurayaan iyo sidoo kale ciidamada ku soo qulqulaya Soomaaliya ciidamada kale ku soo qulqulaya ka baqaysa ma lehe waa kuwa Masar weeye kuwa Masar weeye waxaan rabaa marka bulshada Soomaaliyeed maanta inagu Masar waan ku soo nahay oo wadan ay soo gasho faa'iido hela lama arag laakiin iyada danaheeda inagu ilaashanayso ku qasban inay midnimadeena iyo wadajirkeena ay ilaaliso maadaama ay ku qasban tahay waa inaan ka faa'iideysano oo ciidamada la soo dhaweeyo oo garab lagu siiyo oo maanta Ethiopia adaw aan ahayn malihi marka laga reebo kooxahan la dagaalamayna marka laga reebe waa inaan iska ilaalina loo baahan yahay oo ayru mel fokatan waxaan arkay kuwa gobolka Hiiraan oo qalqaylin iyo Ethiopia masalixda anada anaga Ethiopia iyo heshiis baan wada galo babaale yaan maqlahay war Ethiopia dani inima wado Ethiopia na daris minna ahayn waxa daris ahaydeen shacab Soomaaliyeed oo ogaadeen iyo degan ba daris ahaydeen shacab Soomaaliyeed oo ogaadeen iyo degan ayaa daris ahaydeen sida horta hal ogaada shacabka Soomaaliyeed kuwa koonfurta koonfurka waxa weeye koonfur galbeed kuwa gobolka Gedo
kuwa waxa weeye degan meesha la yiraahdo Hiiraan kuwa gal waxa weeye Galgaduud kuwa degan SSC Khatoum ama gobolka Cayn kuwa degan ilaa iyo Borama tag waxa daristihiin waa shacabka ogaadeen iyo waa shacabkiin waa dhulkiin idinka xataa la inaga malahayn adiga balad weyna degan lagaamalaha jigjiga marka Ethiopia darismeena ahayne qorshayaashay rabtay ee shacabka difaac u qahaayeene haddii aan maanta helay garab aan iskaga dhicino xadgudubyada Ethiopia inagaga imaanaya waa inaad garab istaagtaan oo iranaan iyo kalsooni muujiya dhulka inaga iskale waxba Ethiopia inaga ma qaadi karto hadaan isku duubnaano madaxda qarankana waxaan leeyahay war intaad doonaan qaatanimada iska deysaan wadaniyad muujiya oo sida ay tahay uga hortaga cadawga doonahaya inuu ina kala qaybiyo dhulkeena xilligan 2024 lagu jiro doonahaya inuu qaato siraaqada Ilaahay baa bixiyay qof walbana wuxuu cun la Ilaahay baa qoray waxaad haysataan baaba inuu filan dhulkeena dhul ka barwaaqo badan ma jiraan leenahay wadamada bixiyay ilaa iyo hadda hubka iyo diyaaradaha waxaa ka mid ah Masar sida hore bay ugu sheegay laba diyaaradood oo hub ah oo hubka noocyadiisa kala duwan ayay shalay soo gaarsiisay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya hub kalena waa soo socdaa sida ay sheegeen waxay Masar ballan qaaday inay dhanka ciidanka si weyn uga garab istaagi doonto dawladda federaalka ee Soomaaliya dhinaca kale dawladda Talyaaniga ayaa iyadana 4 diyaaradood oo kuwa dagaalka ay soo gaarsiisay Soomaaliya waana waddanki ugu horeeyay oo diyaarado noocaas oo kale taasiya adduunka dhanba si weyn u hadalaya halka Turkigana naftigiisa dhowr diyaaradood oo Bayraktar TB2 diyaaradaha aan duuliyaha lahayna oo iyadana Soomaaliya horay oo ugu deeqay waynu eegi doonaa daawadayaal wixii ka soo kordho muqaaladeena dambe ayaan idin kula wadaagi doonaa hadduu aan leegmo.